ku xidno badda cas 24 tv iyadoo sanad kasta 22 maarj adduunka laga xuso maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa maanta wasaaradda biyaha ee Soomaaliland ay ku beddeshay xuska maalinta biyaha adduunka wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka saameynta ba'an ku yeeshay adduunka ee coronavirus waxaana saaka subaxnimadii hore wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland maxamed muuse diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi axmed ismaaciil cabdi ay ka bilaabeen gudaha wasaaraddaasi wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19 markii ay soo dhamaatay wacyigelintaasi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland maxamed muuse diiriye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi axmed ismaaciil cabdi iyo xubno kale kuwaasi oo sheegay in maalinta biyaha adduunka ay ku beddeleen wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka adduunka saameynta ba'an ku yeeshay coronavirus isla markaana ay geeyeen goobaha ay dadku ku badan yihiin agab lagu farxasho maanta lama ogola in dadweyne isu yimaado iyo in la qabto xafladii loogu talagalay ee ahayd inaanu dadka dareensiino muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin qaran kasta oo jira maadaama taasu aanay dhicin waxaanu miidiyaha u marinaynaa ama aan u marinaynaa warfidiyeennada in ay ummadda gaadhsiiyaan muhiimadda ay leedahay biyaha qaranka Soomaaliland taasoo uu ka shaqaynayo wasiirka maxamed muuse diiriye iyo agaasimaha guud ee axmed cabdi ismaaciil taasoo hawsheeda lagu jiro ayaa maanta waxaan ugu talagalay marka aanu gudbino fariinta cimilada isbeddelka cimilada fariinta oo ay gudbin doonaan agaasimaha guud iyo wasiirku waxaa kale oo aanu gudbin doonaa in aynu ka wada hadallo fayadhowrka sidii loo hagaajin lahaa haddii fayadhowrka la hagaajiyo oo uu noqdo inaynu fayadhowrka ka wada shaqayno waxaa suurtagal ah oo aynu ilaahay ka sugaynaa in cudurrada caalamka laga sheegayo ee coronaviruska ay ku xidhan yihiin hadba sida loo ilaaliyo fayadhowrka oo ay dadweynuhu fayadooda u ilaaliyaan haddaan taabto maanta iyo muhiimadda ay leedahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mandatekeeda iyo shaqadeeda loo egmaday ayaa waxay tahay inay horumariso khayraadka biyaha iyo ka faa'iidaysigiisa sidoo kalena waxay xusaaran tahay fayadhowrka guud iyo nadaafadda qaranka Soomaaliland taasoo ay kala shaqeeyaan cid walba oo hawshaasi u eegman wasaaraddu maanta waxay u taagan tahay inay xusto maalinta caalamiga la yidhaahdo maalinta biyaha adduunka maalintaasoo la isla gartay in la muujiyo muhiimadda ay leedahay ay leeyihiin biyuhu sidoo kalena la soo bandhigo challengeska iyo dhibaatooyinka ka hor taagan biyaha in si wanaagsan loo isticmaalo sidoo kalena sanadkan waxaa halku dheg inoo ah in la raaciyo biyaha iyo isbeddelka cimilada waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu wax kale kuma salaysna wuxuu ku salaysan yahay intay biyuhu isbedelaan isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in biyo yaraan ay ka dhacday adduunyada waxa kale uu keenay in duufaano iyo dabaylo iyo daadad badanna ay dhacaan isbeddelkaasi markaa sal waxa uu ah inaynu ka howlgalno in lala dagaalamo isbeddelkaasi xanuunka aafada wuxuu ahaa adduunka haleeshay si aynu uga hortagno nadankeena ugu wacyigelino wuxuu ahaa xanuunka isaga ah sidii looga muxuu ahaa bal looga badbaadin lahaa ilaahay naga badbaadinaya innaga sababtoo ah hadda inta lagu meereysanaya waa intii ilaahay nagu soo dejiyey waa farxalkii iyo nadaafadii nadaafaduna waxa la yidhi waa nusfu diin yacni innaga shan xilli baynu weysaysanaa oynu farxalanaa inaynu xoojino bal inoogu baahan yahay oo dadkeena gaarsiino yar iyo weynba aynu gaarsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen biyihii ay ku faraxalan lahaayeen waxaan farayaa dhammaanba maareeyayaasha isuduwayaasha wakaaladaha degmooyinka iyo goboladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran heer gobol heer degmo ee hawsha u xisaaran ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland waxa uu soo kormeeray mid ka mid a ceelasha ay wasaaraddu ka dhex samaysay gudaha wasaaraddaasi kaasi oo loogu talagalay inuu kaydiyo biyaha maanjaroorka xilliga roobka
وحنا الكاسي وزير كوجور بحية ميت كم إذا شقالها جعان تكو هي الكاسي عبد الرحمن محمود هيبة عبد الرحمن جايرو تلفيشن كبد عص هرجيزا.